guddida xanuunka corona virus u qaabilsan Soomaaliland ayaa mar kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanay sheegeen inaan waqtigan weli aan lahayn cid si dhaba loo ogaaday oo qabta xanuunka corona virus, laakiin ay jiraan saddex qof oo laga shakisan yahay xaaladoodana la baarayo. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa sidoo kale sheegay in dadkii ay sheegtay dowladda Jabuuti in laga helay xanuunkaasi lagu daba jiro oo xaaladdaasna la ogaan doono. Waa wasaarad baa noo qaabilsan, wasaaradda caafimaadka weyn. Markay xaqiijiso ee hubiso waddan walba cid baa u qaabilsan, waana wasaaradda caafimaadka. Meel walba waxaad arkaysaan laga dhawaaqaya leeya maanta waddankii heblaayo waxaa u soo dhacay 4 qof. Waa markii la konfaamgareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday ayaa la geliyay sistamkii. Marka horta aanu iska ilaalino hadalka lala hor ordayo. Waxay ilaa imika maanta innaga 3 qof baa suspecti ama laga qadareen ku jira. Ninkaad muwaadinkeed shaaciseenad fadeexada ka dhigteen ree hebelka magaciisa sheegteen iyo 2 qof oo kale oo nin jeenis yahay, 3 daana waa laga qaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdoon baa la odhan karayaa ma qofkaas oo positive ugu qaba ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tiraahda waa hebel baa qaban iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, ee waa dambiile qaran, shaqadiisii ma haysaga. Guddida ayaa geesta kala sheegtay inaanay Soomaaliland aanay jirin awood ay ku joojiso qaadka xuduudda Soomaaliland oo dheer awgeed, taas ay micnaheedu noqonayso inuu qaadku sii socon doono. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa iyaduna sideedii caadiga ahayd u sii socon doonta duulimaadyadeeda magaalada Hargeysa. Oo qolada reer maamulka Sal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay wadoogtiin rutii xaqiiqiyay inaan ka gudbin Jabuuti iyo Ethiopia innagu si aynu u kala xidhmi karnaa ima jirto total. Baabuur baa kala xidhma siya labadood maata jidadka iyo dhulka iska tallaabanay, laakiin dadkeennu labaa dhanba Soomaaliya aynu ku degannahay. Dad wadaweyday Jabuuti markii mustaqbalka gumaysanaya ee 400 saliid lagu xiray haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay tal dimuqraadiya iyo iska caadi oo furan haddii albaabkii la xiray la yaqaanay 400 waddo oo kale laga soo baxayana geestiin oo qof iska lugeynaya baayaa badan. Ethiopia ka daalay waa sala shago dhowr kun kiloomitir naga dhaxayso meel aynu kontrol karno maaha. Waa la dadaalayaa reer maamulkaasi markaa 3 ka mid a dadkii Jabuuti kasoo ama kuwan kuwan la tagay kuwan kasoo noqdaa ayay waa kuwan saad la socotiin meel kastoo bar kontrola inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo Ethiopia ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa joogan, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxaa muhiimsan ugu horeyn waa kore waa caafimaad, waxaa weyaan xumo degdega. 3 qof ay xumad ku arkeen, way dadaaleen. 3 qof bay gooli ay magaalada uga joojiyeen, halkaa cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin warbixidu soo diro hala taskarayo. Wasaaradii shaqada ku lahayd baa iyaa u tegi, waa la soo laga soo qaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kool haddaad joojiseen sidaa ku marta kuheen joogaan. Waxaan intaa ahayno walid cid kaloo tuhna oo la haya waddanka ma jiro. Arrintaa maarta qaadkoo kale ka hadasheen madaxdu intaad fikiraysaan in laguba fikirayaan sa culayska u leeyahay ood garan karaysaan waddan dhan oo intaas ka kilomitir xada joojintiisa dhibtiisa, laakiin sa haddii laga maarmi waayo wixii laga maarmayo maalin bay batalaaba la qaadayay ama sida loo yaraynayo waa wax ima doona. Laakiin se maanta xaalad aynu ku jirno laba dagaal ma ogoli karno inaan wacyi gudaheena ka shaqayno iyo inaan dee wixii aynu resoors iyo intee ciidan ahayna baan ku jeedino jaaban kula dagaalamayna labaasinaba suuragalayaan. Laakiin waxaa muhiimadu ah inaan gudaha ka dagaalano, inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya ku dhowdayo ku xisaabtamaano dadku wax iibsigooda iyo kale uga iibsan kala fogaadaan markay ay cunayaan kala fogaadaan. Intaba tallaabooyinka caafimaadka la sheegayana nin wal bulsho kasta qaybo kasta bulsho ka mid ahay, inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkii dadkaa 400 kiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin,
ورئيس بلدية سانية سيلدي يدكو الويبي هدرين الغوية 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 هذا من مريض ودي أفر ديال البيت جي، أنا أفرت إن وضعك مفرنا، هذا لو حي برايش ما أنت عايزه ده يعني ليه هيم، جات كوال من عوالة وقيلة بتشوف، هذا حاليا بدك استساق بالاب. عبد الرحمن شنبو ستار تي في هرجيسا.